wanaagsan khiyaarteena ku soo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar bil jumla warkii ugu weynaa dunida kubada cagta sheekooyinkii ku xisaa badnaayeen soo ururin doona isla markaana ku soo gudbin doona qodobada barnaamijkan aan ku wahayo aad bay u fara badnaan doonaan waxana ugu muhiimsan Messi ma ogtahay inuu isagu difaac noqon kari lahaa bal noqon laha difaacyada ugu fiican caalamka sheekooyin kale waxaa kamid ah naxdinta Arsenal iyo u tartamidooda horyaalka oo shaki weyn la gelinayo kadib dhaawaci Bukayo Saka isla markaana laga saaray xulka Ingiriiska nay ka dabcan wiilka lagu magacaabo Palmer Messi iyo waliba ninkii kale ee markaasi ahaa Ronaldo ayuu kala dooranaya waliba uu soo bandhigaya waxa uu isagu rajayn jiray markii uu yaraa waayada dunida kubada cagta kuwaaya kuwa kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan barnaamijku xataa bagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta Zag smartphones iPhone-ada ugu waaweynaa ayaa markaasi waliba ugu dambeeyay markaasi idan hayaan 16 15 waliba waxa lagu bedelay 11 haddii aad 16 baa lagu siinayaa adigoo qiimo jaban ku daraya soo dhawaada markaas aanu ku bilownay Arne Slot war farxad leh ayaa u soo yeeray kadib markii si rasmi ah loogu dhawaaqay in Mohamed Salah kulanka soo aadan isagu ciyaari doono waliba sheekay yaab leh ayaa la sheegay markaas waliba sababtaas hatta waxaan arkayaa sumcadil in Afrika ay ku tahay Afrika in sumcad aan wanaagsan ay ku tahay markaa waxa la yiri xulka qaranka waddanka Masar wuxuu ka saarayaa Mohamed Salah liiska xidigahaasi ee matali doona xulka isla markaana ku ciyaari doona Mauritania sababtoo ah kulaha garoomada garoonka halkaasi ma aha garoon fiican oo ninkan uu ku ciyaari karo yacni Anfield Manchester City garoonkeeda Chelsea garoomadaas ku ciyaaraa macnaha waa bahdil Afrika ah xataa loo geysanayo laakiin iyada isbahdishay musuqmaasuq iyo marka adiga musuqmaasuq ma aragtay jeebkaaga aad u horodid danta tii danta guudna waa ka baxaysa marka Afrika meel corruptiga iyo musuqmaasuq aad u dilowdayba Iniesta Lucian wuxuu ahaa mid ka mid ah ragii ugu cajiibsanaa dunida kubadda cagta soo maray wuxuu ahaa laacib ee adagta oo isagoo kale inaad ka soo heshid waayaha kubadda cagta ama wayiisa kubadda cagta oo dhan wuxuu ahaa mid buuq badan aan qabin deggan aad arkin isagoo dagaalamaya marka uu hadlayo lugta uu isagu kaliya ka hadlayo wuxuu ahaa laacib waayidiisa kubadda cagta laga ixtiraamo ay jecel yihiin mucaaradka ka hor intaysan jeclaanin mucaashaqiintiisa sidaas daraaddeed waxaad ka hadlaysaa laacib ku alatire wuxuu yiri waan ku faanayaa heerka aan ka gaaray waayiga kubadda cagta waxaan doonayaa inaan noqdo professional waxaan xaqiijiyana waxay ii ahayd waxaan doonayaa anigu in aan doonayo laacib professionalna noqdo waana xaqiijiyay markaasi dabcan wuxuu yiri waxaan rabaa tababarka inaan aado markaa waxaan u baahanahay inaan ishormariyo markaasi waayo maalin tababarida Barcelona waxaad u baahan tahay umuur weyn iyo waliba in aad gaarto heer adag markaa waxaan rajaynayaa maalin un inaan noqdo macallinka xulka qaranka dumuhaad iyo hami weyn baan leeyahay wax badanna waan rabaa inaan sameeyo marka waan arki doonaa waxaa jira macallin Kabelo hadalkii isagu jeediyay Mbappe buu la hadlay Mbappe wuxuu yiri cunugii waa Mbappe hadda lagu kacsan yahay walka Faransiiska ma hor isagoo laga rabaa dhaawacan yahay kulaa waxaa la arkay isagoo oo markaa ku gruubkiisa oo ma aragtay heesayaal iyo balaaya iyo DJ-yaal iyo meelaha la wareegaya Sweden markaas baa la arkay wariyaha waxaa la yiri meedan bini aadan ahay maxaa ku keenay halka ninka oo gafurka soo duubtaa la arkay taa u xiran tahay magaalo wareegalaana xorti kadib ninka intan baa laga gartay inta ma indhaha Mbappe ma dad oo kaane waa la soo sawiray dhig waa la soo dhigay Mbappe oo meelaha wareegay aad wax ka dhay hadda waxaa la yiri Mbappe Kabela la hadlay wariyaha wuxuu yiri Real Madrid ma aha naadi xiddi kale oo ku tiirsan naadi xiddiga wada ku xiga ku tiirsan tahay isjir baa la yiri ni Real Madrid waxaas waxa waaye ma qortaa la yiri idinka xulka qaranka waddanka Ingiriiska Kurt Jones wuxuu waa isaguna waxa leeyahay waa seegi doona xulka qaranka kulanka sababtoo ah ninkan waxa la xaqiijiyay inuusan xulka la safri karin dabcan biyan la soo saaray ayaa lagu sheegay ninkan isagu inuu xogaa jugu qabo marka laacibku kulamada xulka kadib uu diyaar noqon karaa yaani Liverpool xogaa xanuun qaba ninka hadii la si safi lahaa waa ka sii dari lahaa soo ma marka in la idin reebo dana idin kugu jirtaba laakiin waa dhaawacan yahay marka lagu yiraahdo xoogaa oo walwalaysa laakiin ma darna waaw maaha dhaawac daran maaha sheegay ablay waan ku sheegayaa
شيكي يابلي من كو شيكي كول بالمر وحيري مركان يرا وحن دونينا نغضل ليونيل ميسي مركان عانو قهوي يعني ميسي ميسي قف نغانا مجرو لكن وحلي وحن جعلا وددي سينان مرو ما ندعز معها سو بعضي قلاص ويسو لوريا هوي كبير برشلونة مركز هذا ما ندعو كلي هاي ميسي بان كغد انجري كورن باليري ميسي كريستيانو ميد دورو ما اني قوي رها ميد كاس اني قوي حويري ما شكي بيجي مقلا هاي بيراني او باليري مركي ميد دورو حويري ميسي بان دوراني aniga oo messi u jeeda cristiano seen ku dooranayaa buur ka tagin rag badanna waxa waa mbappe oo kale baa jooga marka tiraado messi ronaldo ronaldo aan tagayraa kule aniga ma maxay daba dhiga messi waxa ku dhajin macnaa messi bukayo saka oo dhaawacay leer arsenal waxay ka walwalayaan tartamida horyaalka iyo xaaladdu sidee noqon karto sababtoo ah ninkan muhiim buu ahaa hadda waa dhaawacmay marka de warar baa ka jira waa dhaawacaya markaad maqashid ana waxaad maqli kartaa inay cilad jirto inay dhibaato jirto in boqolkiiba boqol uusan ahayn hadda mushkiladaasina marka ma aha wax sahlan marka waan arki doonaa ninka dhaawacaas waa qabaa xogtii ugu dambeysa waxay tilmaamayaan dhaawac inuu jiro marka nadiga kubadda cagta arsenal marka waxa leeyahay ninka xulka waa laga saaray ma ciyaari doono kulamada soo aadan lamana heli doono ريال أرسنال وديار جروبا مركا حنون كاسي نن كان ديار عمر نقون كرو كل مدى سوء آدن وركو وادين ور إساران ماها مركاسي هدبا وعجرا شاكا كلا أو كسابسان حلقة قرنك ودنك إسبين إسبين وحل لقران أيو شاني تبانكي كلو قدن بيافري توم بيقول استي من الدروبي كلا وأنبيتين waa 15kii kulan ugu dambeeyay consecutive iyagu ah oo kulamada rasmiga ah aan ka hadlayo ambitina laga hadlayo zero loss ba laysta maba jirto gool daraba marka ma sahlana oo xulkan waxa uu u baahan markaas isagu lafsadiisa in xidiga badan oo cajiib ah marka la ilaaliyo oo wiilkii ahaa Lamine Yamal oo adarkaysan marka lagu leeyahay ده قحوتية عاد بقى لوغا فايدة واكا فيري نيجان مروكان يو جيني بيساو با اسكادالا كان نجانيس با اسكادالا واكا هاد لوادا نين نيكو يو نيكا هاد حلطان يجو بدبادين يو او وضا او ملجيني مركا واحد كان ليسا ركوالا تيله عجيبو مركا وانار كدونا ويلكي اها سامو اموردion مستر سمو جلسي كو دوا واهلي سمو وحو يري اما سامو اوميرديون اوميرديون سمو وحو لا ياهي هرتو اتليتيكو وحان كو قاتاي حبينا بدن وان اسكا اوين جري وا اوين جري بوي قويسكي يقونو اد بي او ديبا تودين بوير قويسكي يقلفسا دو كلي جيبان تو برن جري بوير لما تو برن جري رقا كلا مدري من حتى لاعبين انا هاي هل ديدو وي ادكيد بوير عدنا الى مهل لينين انيغونا عدنا لما هذا وان اوغا موقف كنادي بوير اشيس كا جلسي ميس كا ايو سارنا لكن ما دعين بوير وحو البا سوابا يكو دعيين بوير لكن اله با مهد اسكالي هدا وي سوار لما دين كدب كبيرستي بورتو aad baan ugu faraxsanahay buuran halkan meel aan kaga farxad badanahay ma jirto buur markaa markii doona si share garay saaxiibada wadaaga